habeenimadii saddexaad ayay magaalada Laascaan waday xarunta gobolka Sool mudaharaadyo iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo dilalka joogtada ah ee halkaasii muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayay ka socdaan sida ilo xogogaali nagu soo simeen maamulka gobolka ayaa ugu baaqaya dadku inay istajiyaan inkastoo ay ka qayb qaadanayaan abaabulka iyo sidoo kale sidii ay dadku banaanbaxyada u sii wadi lahaayeen maamulka degmadaasi oo ugu horeeyo maayir waxay iyaguna boob iyo dhac u geysanayay ganacsiga gaarka loo leeyahay kooxo hubaysan iyo jabhado magaalada soo galay kadib markii ciidamadii amaanka ee halkaas ku sugnaa ay saldhigyadooda ku ekaadaan si aanay iyaga iyo dadka gedoodsan isku dhacyo dambe u dhexmarin maayirka magaalada Laascaan oo Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ilo xogogaali sida ay noo xaqiijiyeen waxa uu ka qayb qaadanayaa kacdoonada ka socda magaaladaasi iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland habeenimadii xalay ahayd ay amar ku siisay inuu dadka dejiyo saacadihii la soo dhaafay waxa is casilayay xubno xilal hoosaadka hayay xukuumadda Soomaaliland hase ahaatee waxa ku sugan koox ka mid ah golaha wasiirada ah ee xukuumadda Soomaaliland oo ka soo jeeda gobolka Sool waxana hoggaaminaya wasiirka warfaafinta Mr. Salaamaan Cali Koore oo ku hawlan sidii uu u soo afjari lahaa qalalaasaha magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool si aanay u saameyn qalalaasaha magaalada ka socda ayaa ganacsiyadu maanta xidnaayeen waxana jira gooxo dibadda ka soo galay kuwaasi oo doonaya in rabshada magaaladaasi ay sii socoto oo ay isku dhacaan shacabka iyo ciidamada oo ay xukuumaddu amar ku siisay inay fariisimadooda iyo saldhigyada ay ku leeyihiin magaaladaasi ka iman ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed